kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ku ehelinayay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, waxayna kormeerkooda ku tageen dugsiga sare ee magaalada Boosaaso, iyagoona halkaas ay ku soo dhaweeyeen maamulka iskuulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bari. Wasiirka ayaa waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay iskuulka Boosaaso Public Secondary School, isagoona sidoo kale goob fagaraha kula hadlay ardayda wax ka baratay iskuulkaasi, ugana mahadceliyay kaalintii ay iskuulkan uu ka galay imtixaanaadkii Puntland. Maamulaha dugsiga sare ee magaalada Boosaaso Maxamuud Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyay iskuulkan iyo ardayda dhigata. Dugsiga ugu badan ee dugsi sare, ardayda ugu badan ee dhigatay magaalada Boosaaso dugsiga sare, waxaa dhigata arday gaaraysa 1300 ku dhow. Wuxuu shaqeeyaa 2 shifti oo gelinka dambe oo ay dhigtaan dugsi form 1 ama 9-aadka, iyo gelinka hore oo ay dhigtaan form 2 iyo form 3 iyo form 4. Ardayda form 4-ka sanadkan ka baxaysa dugsiga tiradoodu waa 261 arday wey. Waa 2 stream, waa science stream iyo arts stream. Insha Allahu Ta'ala waxaan leeyahay ku soo dhawaada dugsiga Boosaaso Public Secondary School, dugsigii ay xusuustiisu aanay weli kasii bixin dadka oo ahaa horyaalkii sanadka aynu soo dhaafnay 2018-2019 ee dugsiyada Puntland. Shamsa Muuse Koonte, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bari, ayaa waxa ay sheegtay in gobolka Bari uu kaalinta koowaad kaga jiro waxbarashada Puntland. Aan waa soo dhaweynaynaa wasiirka, waxaan leenahay wasiir, adiga iyo tiimkaaga ku soo dhawow gobolka Bari. Waxbarashada gobolka Bari waxay ila tahay dhagtaadu ka wardheer 5 sano u dambeysay waad maqashay iyagaa galaya kaalinta koowaad. Waliba dugsigani sanadadii ugu dambeysay isagaa koobka waday, wax ilaahay loogu shukriyo. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Axmed Shirdoon ayaa waxa uu sheegay in sanadkan 600 arday ay heleen waxbarasho bilaash. Waxaan rajaynayaa ardaydii halka dhammaysay sanadkii hore iyo kii kasii horreeyey waa la joogay, dhammaantood deeqa waxbarasho bay heleen. Saas ma waxaa laga rabaa marka idinka inaad dadaashaan inaad waqti gelisaan inaad soo baxdaan. Waxaan rajaynayaa inaad sidii aad role model kagu ahaydeen waxbarashada Puntland aad ugu sii ahaataan. Waa ku kalsoonahay iskoolkan tayadiisa iyo aqoontiisa iyo macallimiintiisa oo halkan in badan oo hore aan garanayo iyo in badan oo dambe aan garanayaba ay joogaan. Inaad waqti gelisaan inaad noqotaan arday soo baxda oo dalka iyo dadka anfacda, waan rajaynayaa. Waxaan idin ballanqaadaynaa haddii ilaahay yidhaahdo arday walba doorka uu galo inuu waxa uu ku leeyahay ku heli doono. Sanadkan dad 500 ku dhow ayaan deeq waxbarasho helay. Markaan ku darno kuwa aan siinay deeqaha waxbarasho ee kulliyadda macallimiinta tababarka ee GTEC, 600 bay ku dhowaanayaan deeqaha waxbarasho ee sanadkan wasaaradda. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa u mahadceliyay maamulka iskuulka iyo sidoo kale macallimiinta ardayda juhdiga ay ku bixiyaan. Ka hor taariikhda halka kan laga sheegay ee sanadihii ugu dambeeyey, 4-5 sanadood ugu dambeeyey iyo 7 sano ugu dambeysayba, inuu tiigsanayay inuu noqdo iskuulka koowaad ee 9 gobol ee Puntland, waxay ahayd farxad aad u weyn iyo tiigsi aad u fiican inaad gaadheen. Waxaan rajaynayaa marka koowaad inaad horta taa ilaashataan inaad inaydan ka dhicin kaalinta koowaad, waana hubaa inaydan halkaa ka dhici doonin. Taariikhda iskuulka kani meel dheer bay gaadhay, dabada oo dhan baa laga yaqaan. Waxaan anigu maalin u ahaa markii aan joogay dabada arday iskuulka kan dhigan jirtay oo qurbaha noogu timi oo noqday ardaydii ugu wanaagsanayd ee iskuulladii aanu ka shaqayn jirnay, ugu sarreysay jaamacadihii dalkii anigu aan wax ka baray macallinka aan ka ahaana, jaamacadooda ay shuruud la'aan ku qaateen. Xamse Cabdirashid, SBC Boosaaso.